inta wacna wanaagsan daawada dhigaystayaal ku soo dhawaada barnaamijkii xog warno aad kala socoteen page YouTube-ka caasimada Janaal waxa idin soo jeedinaynaa anigoo ah Wareer Muhammad Taariikh waxa ku beegan tahay 14/2/2020 qodobada ku maqla doonta waxa ka mid ah degdeg ciidamada dawladda Faraag Soomaaliya ee geysan magaalada Dhuusamareeb oo bandow ku soo rogay magaaladaas kadib markii hoggaamiyaha guud ee Ahlus Sunna uu maanta ku dhawaaqay in ay hubka qaataan lana dagaalaan dawladda Faraag Soomaaliya sidoo kale inta barnaamijkeena saacad ku maqla doontaan gudiga hanti dhawrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo loo qabtay tababarka nidaamka baarista caalamiga qodobadaas iyo qodob kale xisaalaha ku maqla doontaan inta socda barnaamijkeena xog warneeyayna ku soo dhawaada sidoo faasan gudiga hanti dhawrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa loo qabtay tababarka nidaamka baarista caalamiga waatan warbixin ku saabsan hanti dhawraha guud ee qaranka Soomaaliland mudane Axmed Yuusuf Diriir oo ay weheliyaan ku xigeenka hanti dhawraha guud ee qaranka Soomaaliland xubna ka socday gudida ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Soomaaliland madaxa xafiiska BFM-ka iyo masuuliyiin kale ayaa maanta waxa ay tababar u fureen shaqaalaha xafiiska hanti dhawrka guud ee qaranka Soomaaliland iyo shaqaalaha xafiiska xisaabaadka qaranka iyo masuuliyiin ka socotay gudida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Soomaaliland tababarkan waxa mid kor loogu qaadaya shaqaalaha xafiiska hanti dhawrka guud iyo xisaabaadka oo lagu tababarayo nidaamka baarisaha casriga ee waafaqsan xeerarka caalamiga ah iyo hab maamulka xisaabaadka maaliyadda ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay hanti dhawraha guud ee qaranka Soomaaliland Axmed Yuusuf Diriir kulana dardaarmay dhammaanba hawlwadeenada ka kala socday xafiisyada hanti dhawrka iyo xisaabaadka inay sida ugu habboon u qaataan muddada uu socdo tababarkan iyo isla markaana ay adkeeyaan waqtiga waxaana uu sheegay in ka faa'iidaysiga tababarkan ay horseed u noqon doono nidaamka baarisaha casriga ee waafaqsan shuruucda caalamiga ah salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sallallaahu calayhi wasallam dhammaan ka soo qaybgalayaasha ay u horeeyso madaxdan garabkayga fadhida iyo saxaafadaba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan filayaa waa tareerinkeenii saddexaad intaynu ku jirnay qorsheenan duba habeynta xafiiska hanti dhawrka laba horeynu soo qaadanay ibsaskii iyo faraskii waynu soo qaadanay maantana waa meelo kamida meelaha aynu soconay ee inta loo soo qaadanayay waxa la idin soo xulayna waxa weeyaan inaynu tareerinka ka faa'iideysano kana faa'iideyno labada israacayno marka inaynu nafteenana uga faa'iideyno kana faa'iideyno qaranka iyo ummada aynu xilka iyo waajibaadka shaqo u hayno aynu uga faa'iideyno oo waxtarkiisu uu ka muuqdo shaqadeena ujeedadeenu leenahay waxa weeyaan inaynu hor u socono oo wax tar inaga muuqdo oo wax lagu tanaado aynu soo saarno mustaqbalka markaas waxa weyn intina wax loo soo xulay waxa u badan tihiin dhalinyaro marka laga reebo shakhsiyaad iyo 2-3 mooyaane waxa laga yaabaa 40 sano soo socda ama 30 sano soo socda inay ka faa'iideyn karaan waxa maanta barataan runtii waxaan isleeyahay hadii aynu ka faa'iideyno waxa aynu barano oo si aynu u baranno ee layna ugu tareerin gareeyo aynu niyad sami iyo daacadnimo uga shaqaysiino inay wax badan tari doonto mustaqbal fiican inoo horseedi doonto sidaa daraaddeed waxa loo baahan yahay maadaama aynu tareerinkan gelinay waqti badan iyo maal badan iyo maskax badan iyo dadaal badan inaynu ka faa'iideyno oo aynu waxtarkiisa iyo midhihiisa laynaga arko waxaan rajaynayaa in qaranka oo dhan bayna sugaya shaqaalaynaga sugaya waxaan u jeednaana waa inaynu dadka dhisno marka dadka la dhisaabo shaqaduna dhismaysa haddii aynaan hayn tuulkii ama dadkii shaqaynayay ee shaqo wanaagsan soo saarayay lama helayo in natiijo fiican la helo in waxa laynaga filayo ee qaranka iyo ummaduba inaga filayso inaynu soo saarno sidoo kale isaguna waxa halkaasi ka hadlay madaxa xafiiska BFM-ka Cazim Faarax Maxamed oo ka sheekeeyay faa'iidada tababarkan uu yeelan doono shaqaalaha kala duwan ee hanti dhawrka xisaabaadka waxna xisaabaadka tababarkan wuxuu daaran yahay maanta inuu fadhinaa halbeegada caalamiga ah ee lagu baaro warbixinaha xisaabaadka xafiiska hanti dhawrka guud waxaan halka aynu soconaa waxa weeye inuu dabaqo oo uu kambalaay gareeyo ama uu waafaqo halbeegyada caalamiga ah ee looga baahan yahay xafiis hanti dhawr guud inuu dabaqo ama yeesho taasoo inoo saamaxaysaa doctoole inaynu xubinnimo ka noqono ururada caalamiga ah hanti dhawrayaasha caalamiga ah saraakiishiidan oo ah saraakiishii 2012 horena soo qaatay muhiimadda aad leedahay waxa weeye ama halka aynu doonanaa inaynu diyaarino dadkii ama shakhsiyaadkii xafiisyada ka midka ahaa
dabaqi lahaa ama ku dhaqmi lahaa taabakaasi ama halbeegyadaasi waafaqi lahaa. Mashruucadu habeynta maamulka maaliyadda, maadaama aynu doonno inaynu meel hiisigeenu yahay inaynu meel u guurno, waxaa muhiim ah in aynu diyaarino dadkiisi ama isbedelkaasi dadkii hanan lahaa. Dadkii hanan lahaa waa inteena halkan fadhida oo qof kasta markuu taabakaasi qaado uu isku dayo inuu xafiiskiisa ama xafiiskeeda ama shaqadiisa ama shaqadeeda uu ku dabaqo. iyo xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi oo ka socday guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Soomaaliland oo iyaguna qayb ka ahaa tababarkani ayaa ka warramay faa'iidada qaranka Soomaaliland ugu jirta tababarka iyo kor u qaadista aqoonta xafiisyada kala duwan ee xisaabaadka iyo hantidhowrka qaranka Soomaaliland oo ay wada shaqeyn ee toosi ka dhexaysa guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Soomaaliland si degdeg uga hawlgeli karto wixii uu soo qoray hantidhowrkaasi. marka silsilad isku xidhan baynka waa jeen ilaa idinka hanti dhowraha ilaa golaha wakiilada dhammaanna maxay ku xidhan tahay in aqooni meesha taallo, in reportska la samaynayo aqoon lagu sameeyo. That's why aan maanta aniguna halkan uga soo qayb galay ee aan idin hortaaganahay. marar badan baanu intii dambe malaha labadii sanadood ee ugu dambeysay reportsku waa yaree dhaameen sidii hore reportska la keeno golaha wakiilada. laakiin intii hore waad ogtiisa isugu mergan jireen golaha wakiilada iyo xukuumaddu, baysna waxaa u ahaa qaabka loo soo dhiso, qaabka baarista loo soo dhiso. qaabkii baarista loo soo dhisay wuxuu ku xiran yahay idinkoo wax laydin baro. guddi ahaan wiika soo socda waxaanu bilaabaynaa dabagalkii xisaab xilkii 2018 hanti dhowrahana aniga uga mahad celinaya wuxuu noo sheegay aanuna ka heshiinay hadii jiraan waxay harsaami jiray xisaab xilka. xisaab xilku sanad walba waxay ahayd bisha lixaad, xisaab xilkii sanadkii hore bisha lixaad ee sanadka xiga inuu yimaado. waad ogtihiin dhowaan baanu sii deynay kii 2017 marka hadda wuxuu naga ballan qaaday waana kan soo horfadhiya bishan juun ee sanadkan xisaab xilkii 2019 inuu noo keeni doono. soo arrin wanaagsan ma jirna. waxaanu ku dadaalaynaa in seshonka soo socda ee golaha wakiilada inaanu soo hordhigno xisaab 2018 oo uu dhaafo golaha wakiilada seshonka soo socda. markuu noo keeno juun ee sanadkan xisaab xilkii 2019 sina waxaanu rajeynaa isla sanadkan inaanu sii dayno markaanu ka boganno eegistiisa iyo falanqayntiisa iyo wixiiso dhan. taa waa tallaabo muujinaysa taa keliya ma aha qaabka xisaabaadka imika loo sameeyey xafiiskii xisaabaha guud sida loo habeeyey xisaabaadkiisii dhammaan waxay muujinayaan hufnaanta ku soo korodhay nidaamkii maamulka labadii sanadood ee ugu dambeysay. taa waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, marla wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska hanti dhowrka iyo xafiiska BFM-ka oo isaguna shaqo badan ka qabtay inuu ka taageero. mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu mahad celinayaa. isku soo duuduuba tababaradana kor loogu qaadayo shaqaalaha kala duwan ee xafiisada xisaabaadka iyo hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliland ayaa ah kuwa lagu tayeynaya aqoonta baadhiseed iyo heerarka kala duwan ee culunta baadhisaha hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliland. waa hagaag daawada dhegeystayaalina waxaan ugu dajinaa qaybii hore barnaamijkeenna xog waran iminkana qodobka xiga waxa uu noqonayaa wararka laga helayo magaalada dhusamareeb ee caasimadda galmudug ayaa waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay ciidamo fara badan dhigtay wadooyinka magaaladaas islamarkaana ay hakiyeen dhaqdhaqaaqa dadweynaha. ciidamadan oo isugu jira booliis iyo nabadsugidda ayaa sidoo kale ayaa waxaa la dhigay wadooyinka ugu muhiimsan iyaga oo dadka ku amray inay dib guryahooda ugu laabtaan. qof ka mid ah dadka ku nool dhusamareeb ayaa sheegay in arrintan ay ka dambeysay kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in taageerayaasha ururka Ahlu Sunna inay doonayaan inay bannaanbax ka dhigaan magaalada dhusamareeb. waxa uu sidoo kale sheegay in hakinta dhaqdhaqaaqa dadweynaha iyo ciidamada ay saameyn ugu weyn ku yeelatay isu socodka ganacsiga ee magaalada dhusamareeb. ciidamadan aadka u faraha badan oo maanta ay dowladda
dowladda Soomaaliya dhobtay wadooyinka waaweyn ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay ku soo adeysaa xilli xalay hoggaamiyaha Alsoon Macalin Maxmuud uu sheegay in xilligan wixii ka dambeeya ay hubkooda la soo baxaan lama oga xaalka galmudug halka uu ka dambeyn doono iyadoo saddex madaxweyne ay ka shaqeeyaan galmudug oo midna dowladda federaalka Soomaaliya tabacsan yahay waata dowlad ligisteer gudana xasan leeg barnaamijkii xog warnaad kala socoteen page YouTube ka caasimada janaa fadlan hadii aad page ku cusni subscribe noo saaraa si warbixinaan dambaa wala socotaan maasiinadeen